halkan marka waxaan idinku yimid maanta inaan is wareysano oo is xog wareysano annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno oo ay kow ka ahayd mushaharaadka raashinka oo taxano ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaharaadkoodii xuquuqdooda waqtigii loogu talagalay inay qaataan waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhaahdeen annagana waa ka soo bixinaa inaan cadowga ummadda soomaaliyeed ka dulqaadno. waxaa garaadaha u sidataan darajooyinka waxaad u sidataan inaad dalka ka xoraysaan khawaariijtan iyo cid kasta oo soo hunguriyeysa dalkeenna. taas weeye waxa dalkan aan uga xorayn karno qolooyinka khawaariijta ah oo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna aan doonaynin oo maalin walbaba isku dayaya. waxaa ka soo haray waxa weeye argagixisanimo yaa ka soo hartay inay miino iyo bambaano meel soo dhigaan oo la yidhaahdo ciidamadii qalabka sida aaway maxaa ku dhacay, maxay hawshooda u qabsan waayeen oo shacabka iyo idinka layska keen horkeeno. shacabka soomaalida waa idin garab taagan yihiin, waa idin heelan yihiin, diyaar ayay idin yihiin, idinkuse ma difaaci kartaan? caruurteenna ma difaaci kartaan? soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan, mid dibadeed iyo mid guda, labadaba waa haystaan. midka dibadda soomaaliya inay istaagta lama rabo, sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa. maxaa yeelay meesha aan ku naalno, nimcada aan haysanno, nolol ma ogola.